kulanta wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkeena xogaa dunida ee ku soo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogaa diblomaasiyadda ee degal kasta. Kuwani waa qaar ka mid ah xogaa dunida oo aad daawan doontaan. Kooxda xuutiyiinta ah ee dalka Yemen ayaa 4 weerar oo xoogan waxay ku qaadeen bartilmaameedyo xarumo muhiim ah oo ku yaalla dalka Sacuudiga. Mareykanka wuxuu soo jeediyey dalka Turkiga in uu siiyo dalka Ukraine gantaalo oo haysta dalka Turkiga oo kaliya awood u leh inay iska difaacaan duqeymaha gantaalada ee dalka Ruushka, iyo arrintani oo dhalisay dood caalami ah maxay yihiin gantaaladani, warbixin ayay dhageysan doontaan. Madaxweynaha Ukraine ayaa la hadlay madaxweynaha ee dalka Ruushka, wuxuuna u sheegay hal fariin oo lama filaana. Ruushka ayaa bilaabay in Yuhuudda uu ka masaafuriyo gobollada uu ka qabsaday dalka Ukraine, iyo duqeymo oo Ruushka uu ku qaaday isbitaallo iyo gobolla degan yahay oo boqolaal qof dhaawac iyo dhimasho ay kasoo gaadhay, iyo xogaa kale oo dheeraad ah ayaa daawan doontaan. Aan ku bilowno warbixinada dunida, dalka Sacuudiga warbaahinta Sacuudiga oo soo xiganaysa xulufada dalka Sacuudiga oo hoggaaminayo ee dagaalka Yemen ayaa sheegay in subaxnimadii hore ee xaddii kooxda xuutiyiinta ee xulufada laha Iiraan ay 4 weerar ay ku qaadeen Sacuudiga, islamarkaasna khasaare ba'an ay gaarsiiyeen dhismayaal iyo baabuur, iyadoo aysan jirin wax khasaare ah oo nafeed. Wakaaladda wararka ee Sacuudiga ayaa sheegtay in weerarkani cadowtinimada lala beegsaday warshadda biyaha sifaysa oo ku taalla magaalada Shuqaaq, xarunta Aramco oo ku taalla koonfurta dalka Sacuudiga, kaalin shidaal, iyo sidoo kale xarun koronto oo ku taalla Dahran al-Junub. Isbahaysigani ee Yemen ka dagaalamaya tan iyo sanadkii 2015 ayaa sheegay in kooxda xuutiyiinta ay dhowaan bilaabeen inay beegsadaan xarumaha rayidka iyo dhaqaalaha, iyadoo jawaab u ah wadahadallada wadamada Khaliijka. Laba mas-uuliyiin oo ka tirsan Khaliijka ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in golaha iskaashiga Khaliijka ay darsayaan suurtagalnimada in kooxda xuutiyiinta iyo dhinacyada kale ee Yemen lagu casuumo wadatashi bishani ka dhacay magaalada Riyaad. Arbacadii ee kooxda xuutiyiinta waxay sheegeen inay soo dhaweynayaan wadahadallada ee la yeelanayaan xulufada Sacuudiga ku hoggaaminayo, balse goobta lagu qabanayo ee codsadeen inay noqoto dal dhexdhexaad ah oo aan ahayn wadamada Khaliijka, muhiimadduna ay tahay in xayiraadda laga qaado degada Yemen iyo garmada diyaaradaha ee Sanca. War qoraala oo ay soo saareen isbahaysiga ayaa lagu sheegay in dhowaan ay sii xoogaysanayeen weerarada kooxda xuutiyiinta ee adeegsanayaan gantaalada balaastiga iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada kruuska. Waxay intaa ku dareen in ay daba socoto kadib duqeymo oo isbahaysigu ay ku qaadeen goobo rayid ah. Warbaahinta Sacuudiga ayaa baahisay sawiro iyo muuqaallo muujinaya burbur ay geysteen weeraradani. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay kooxda xuutiyiinta. Weerarada ugu dambeeyay ayaa imanaya maalmo kadib markii 10-kii bishii Maarso ay weerar ku qaadeen warshadda shidaalka sifaysa oo ku taalla magaalada Riyaad ee caasimadda dalka Sacuudiga, taas oo loo adeegsaday diyaaradaha droonka. Falaagada xuutiyiinta ayaa inta badan beegsada garoomada diyaaradaha iyo xarumaha saliidda ee Sacuudiga oo ka mid ah kuwa ugu badan oo dhoofiya saliidda, iyagoo uga jawaabaya gadoominta ay ku soo rogeen dalka Yemen isbahaysiga carbeed. Warbixinada kalena golaha deegaanka Mariupol ee dalka Ukraine ayaa sheegay in ciidamada dalka Ruushka ay xoog uga saareen 2,000 oo dada magaalada Gadoonsan toddobaadkii hore. 2,000 oo qof oo deganaa magaalada Mariupol ayaa loo masaafuriyey Ruushka, golaha ayaa ku sheegay qoraal uu soo dhigay kanaalkiisa ee Telegram. Qiyaastii dad ka badan 400,000 oo qof ayaa ku xayirnaa magaalada Mariupol oo ku taalla badda Azov in ka badan 2 toddobaad. Ugu yaraantii 260 qof oo rayid ah oo dhashay dalka Ukraine ayaa lagu dilay dagaalka ka dhacay agagga magaalada Kharkiv tan iyo markii ciidamada Ruushka ay gudaha u galeen dalka Ukraine. Mas-uuliyiinta garsoorka ee Ukraine ayaa war ay soo saareen Sabtidii waxay ku sheegeen in 14 caruur ah ay ku jiraan dadka dhintay. Ciidamada Ruushka ayaa gadoomiyey magaalada ku taalla waqooyi bari ee dalka Ukraine oo ay ku noolaayeen qiyaastii 1.5 milyan oo qof. Ukraine ayaa ku eedeynaysaa in Ruushka uu bilaabay inuu masaafuriyo kooxo uu ugu yaray naasiyiinta, kuwaas oo dagaal uu kula jiro gaar ahaan dhaqdhaqaaqyada kasoo horjeeda magaalooyinka uu qabsaday, waxaana ku jira dad badan oo Yuhuuda, kuwaas oo qaarkood ay taageersan yihiin
madaxweynaha dalka Ukraine Zelensky oo ah nin ka soo jeeda Yuhuudda. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa fariin muuqaal ah oo u diray roonimada Saaka. Wuxuu kula hadlay shacabka dalka Ruushka isagoo sheegay in 14,000 oo Ruush ah ay ku dhinteen duulaanka Ruushka uu ku qaaday dalkiisa. Kobii ay ka socdeen dagaalada ba'an, meedadka askarta Ruushka ayaa daadsan oo yaala wadooyinka, ayuu yidhi Zelensky. Meedadkana cidna ma qaadin. Wuxuu intaa ku daray in laga yaabo in Ruushka uu haysto kayd askar iyo qalab military oo aan dhammaanayn. Hadalkani ee madaxweynaha dalka Ukraine oo muuqday inuu doonayo inuu kacdoon kaga abuuro Vladimir Putin Moscow, wuxuu yidhi laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan ogaado muwaadiniinta Ruushka waxa ku dhacay oo aadan ogeyn askartiina. Zelensky ayaa ku celceliyey waxaa jira 14,000 oo hooyooyina iyo 14,000 oo aabba ah, xaasas, caruur, qaraabo iyo saaxiibo, miyaadan dareemayn middaasi? Suurtagal maaha in si madax bannaan loo xaqiijiyo sheegashada tirakoobka Ukraine ee tirada askarta Ruushka ee dhintay. Sidoo kale lama tirin karo khasaaraha militariga ee Ukraine soo gaadhay oo madaxda dalkaasi ay ku qiyaaseen ilaa iyo 1,300 askari. Ilaa hadda Moscow waxay xaqiijisay tirada askarta Ruushka ee ku dhintay dagaalkani oo gaadhaya 500 askari. Zelensky wuxuu sharaxay in Golaha Amniga Qaranka iyo Difaaca ee dalka Ukraine uu go'aansaday inuu joojiyo dhaqdhaqaaqyada xisbiyada qaarkood inta lagu jiro sharciga dagaalka. Intaa wuxuu ku daray in Ukraine had iyo jeer ay raadiso xal nabadeed, isla markaasna dalkiisu uu muhiimad gaar ah siinayo badbaadada qof kasta oo bini'aadama. Intaa wuxuu raaciyey in Golaha Amniga Qaranka iyo Difaaca ee Ukraine uu go'aansaday in la joojiyo dhaqdhaqaaqyada mucaaradka Platform for Life. Dhanka kale, warbixinada kale ee xogaha dunida ee quseeyay Ukraine, Mareykanka ayaa si aan rasmi ahayn ula soo qaaday Turkiga suurtagalnimada in uu u diro nidaamka difaaca gantaalada ee S-400 ee Ruushka sameeyey Ukraine si ay uga caawiyaan la dagaalanka ciidamada Ruushka ee ku soo duulay jarada Al-Qudus Al-Carabi. Ayaa soo xigatay ugu yaraantii 3 ilo wareed oo arrintan wax ka oga. Ilo wareedyada ayaa sheegay in saraakiisha Mareykanka ay hindisahan u gudbiyeen dhigooda Turkiga bishii hore. Wararka ayaa intaa ku daraya in hindisahan ay si kooban ay uga hadashay booqashadii ku-xigeenka xogeeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ay ku tagtay dalka Turkiga horaantii bishani. Maamulka Biden ayaa weydiistay xulafada isticmaalaya qalabka iyo nidaamyada ee Ruushka uu sameeyo oo ay ku jiraan gantaalada S-400 ama S-300 in ay ka fiirsadaan urarida Ukraine, iyadoo la isku dayayo in ay isaga caabiyaan duulaanka military ee Ukraine ee bilowday 24-ka bishii February. Mareykanka wuxuu dadaal ugu jiraa in hubka uu soo saaro dalka Ruushka oo kula dagaalamo duulaanka military. Sida sheegtay jarida Al-Qudus Al-Carabi, fikirkani ee uu soo jeediyey Mareykanka oo khubaradu ay sheegeen in la hubo in Turkigu si dhaba u diidi doono ayaa qayb ka ah dood ballaadhan oo dhex martay ku-xigeenka xogeeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka iyo dhigisa Turkiga oo ku saabsan sidii Mareykanka iyo xulufadiisa ay wax badan uga qaban lahaayeen taageerada Ukraine iyo sidii loo xoojin lahaa xidhiirka labada dal. Mas-uuliyiinta Turkiga ayaa waxa hadal ka soo saarin soo jeedintan Mareykanka ee ah in nidaamka S-400 ee Ankara ka iibsatay dalka Ruushka lagu wareejiyey Ukraine taa oo muddo dheer ahayd qodob ay isku hayeen xulufada NATO. Saraakiisha wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga kama hadal arrintani. Ilo wareediyo iyo falanqeeyaasha Turkiga ayaa sheegay in hindise kasta oo noocaas ah uusan hirgeli doonin Turkiga, iyo sabab uga dhigaya dhibaatooyinka ka imanaya caqabadaha farsamo ee la xidhiidha rakibidda iyo ka shaqaynta ee gantaalada S-400 ee Ukraine iyo walaaca siyaasadeed sida falcelinta Ankara ay u badan tahay inay kala kulanto Moscow. Washington ayaa marar badan ka codsatay Ankara in ay ka takhalusto baytariyada gantaalada hawada ee S-400 oo Ruushka u dhisay tan iyo markii shicnadii ugu horreysay ay ka timi Moscow bishii July 2019. Mareykanka ayaa ku soo rogay warshadaha difaaca ee Turkiga cuna qabatayno, wuxuuna Turkiga ka saaray diyaaradaha dagaalka ee F-35. Ankara waxay sheegtay inay ku qasban tahay
inay doorato S400 sababtoo ah xulufada ayaan siinin hubka ay u baahnaayd. Saraakiisha Mareykanka ayaa aad u daneynaya inay ka faa'iideystaan fursadaha si Turkiga ay ugu soo celiyaan xulufada Washington, sida sheegtay jareedda Al-Qudus Al-Carabi. Waxay la tahay in qof kasta uu ogyahay in S400 ay dhibaato ka jirtay muddo dheer, laga yaabee xilligan la joogo aan la imaan karno hab cusub oo lagu xalinayo dhibaatadani. Ayay tiri ku-xigeenka xogeeya arrimaha dibadda ee Mareykanka. Xogeena naga intaa inta xogaha kale idiin soo gudbi doono nabadgelyo.